السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي والد السلامي، خياري والد السلامي، إن آد يا آد عيار الدين السلامي، إن وحانو صوت قلي قلبتي إنا حقيقة دي رنتي أن دول استاغي تري أن دول استاغو حل قنت دي وحادوغو إمانيسا رنتا دوغو إمانيسا بنت وانسكا إلى علينيا دتك إيغو حيران وان شرفيا دا عدبان الله اللي halkaan aniga waxaa isoo geliya gubasho iyo damqasho magaca hawiye guud ahaan ay soo gelisa oo aan ka damqanayo u damqanayo dhibaatada ku socota oo ninkii caqliga leh uu soo adkaysan karin oo dadkii marasta ahaa iyo birmageydadii la biraynayo ujeedka lagu biraynayana haddaan sii daba galno baarno haddaan dabiir leenaan aan fahmi karno arrimahaas aniga meeshaan soo geliya ayakaana dul istaagaa إن جبيت يعلوش شقيستها ويا أنا جوركو ده دقيسن مايو ونا توشين مايو نن علاش اللوب بحيي أو هوي ده سود له دي ليرا يلا ير أو هوي وركي سد دقيسن مايو نن عقل يوسف جابن يا هاي أو عن وحبا لو درسن كن هوي سي أبيس وحبا درسن كن أنا وركي سد دقيسن مايو وح أنا جو لجو هو ده أنا وحوش شيء يا هذا الكي قلبي كسر بحيي أنا أوجد بيني يا أنت وح قشة ودي قله وقفك هويها وسجومدي هاي كدم قنية أيان دقوه دو حبو الشيغية هذا القلب يكسو بحايا أقود بنية أن واحد مقشين واحد مقشين وحا حكو لو ديبي علي يرا علي عمر فينش علي قيدي قرقور فرحان قرولي سياسي فري رقا هاد ديرتان حتى حسانة ده هلا بقدر دولد دي محا عبد الله فرماتو آد مقشين وواح لقسو ميري دولد دي هروك عانكا محمد سياد بره oo ninku xukunka u dhiibayo nin aan kursigiisa u soo hawoon karin oo ahaa nin aan maaragtay ku qabsan karin kursigu ahaa nin qabiilkii uu la dagaalsan yahay awood leh nin jaahil ah oo waxba aqoon uu keen jiray asagu uu hor dhigi jiray qabiilka ha abdullahi farmaajana waxa uu sheegay kulli asagu taariikhdaas muusaheen waxa uu sheegay ragu uga yeertay qurbaha sida maaragtay axmed salaamaan dafle iyo xijaar iyo bihi iyo ragaas uu sheegtay waa intelligent waa jecla anigu farmaajo hawiye intuu farmaajo raadinayo research raadinayo dadka wax galka ah oo taariikhdi hore uu ku soo shaqeyn jiray dawladda maxamed siyaad barow raadinayo hawiye asagu wuxuu rabaa inuu xasan sheekh dilo oo dhunta qabto kala gooyo ka uga siiyo oo sadaq dhaqaaqin uu rabaa ninka la yiraahdo xasan sheekh ninka la yiraahdo hawiye waa aqligooda aqliga hawiye ku jira wey هدو أقول يها اللي يها هي هدو حجر اللي يها مت قبيل وعري سنة أركيسا أنا قلت شوف هذي دي ولا جت أنا قلت ريه بالوال ولا جت أرجو مية شوف وحكو قبس كرتا مرك دت كعو نما تكون نقدان ورمركي قبلها أدي وكرر ده الشيء قبلها أي أنت نما تكون شقة تجان إسكول كنا بتكو آدم وعروت هذا نما تكو آدو وأنك جن عصرها ونما لما ضل قود سكو صارته وأنك أقول يها كا ونما ضل قود سكو صارته أدي حساب تمي كرتا ورمي حساب تمي كرتا أي شيء هو أيو إنا يات waxaad xisaabtami kartaa markaad ninrega noqotid oo ammaan aad ka dhigatid oo aad garatid waxa adiga leedahay iyo waxa adiga lagugu haysto iyo waxa cuntadaadii la cunaya adiga iyo dheeftaadii loo soo shaqo tagay markaad ogaataad ogaanaysa ninkaa tahay laakiin haddaad tiraad aniga eber gidir aan ahay eber gidir waa laga tagay murursada ahay murursada waa laga tagay abgaar anaga wadaanahay waxba nalama siin gaal jecel waa la qadiyey baad cadda waa la qadiyey hawaadla waxba lama siin fikirkaaga iyo caqligaaga wuu hooseeyaa dee dadkaagu ma noola waa kuwaas birmageedadoodii la leenayo gabdhihii iyo maydkoodii la isdul saarayo hal meel la dhigayo oo lasoo sawirayo oo abu muscab oo mareexaana intuu hadla uu yidhaahdo ilaaha nagu aadiyey inaan layna hawiye waa ka xara ka hadlaya idaacadaha waa dhegaysan karteen abu muscab afayeenka al-shabaab ilaaha baa nagu aadiyey hawiye inaan laynu yiri ilaahay subxaana wa tacaalaha nagu aadiyey hawiye inaan laynu macadownimadaasaa nin hawiya ninkaan la yidhaha sax nin hawiya wuu yahay hogaamiye al-shabaab maxamed dheera ah laakiin maxamed dheer kuma faanayo ii sheeg intaas waxa wadaa meel ugu dilay kuma faanay laakiin abu muscab si bareer cad ugu faana muu hadduu cadaalad yaa abu muscab yaa hadday cadaalad jirto muu bared xaawo qarxiyo muu luu qarxiyo waa degaano oo asagu kasoo jeeda u dhow yahe maa qarxiyo meeshaan la yidhahdo ii sheeg meeshii luuq la dhihi jiray doolo soomaaliyeed maa qarxiyo bared xaawo maa qarxiyo baar dheera maa qarxiyo inta cidihiisu degaan maa qarxiyo maxaa hawiyo keliya xabadda dul saaray maxaa hawiyo keliya hadba nin cadowa ina gudanaana dilay oo halkaasi waqooyi nooga yimid waxaana dilay ninkaan la yidhahda kii kale oo ma jeertay magaciisa weyn awrtable magaciisa haddeertaan oo maalmeed waa la dilay lahaa beenowday
oo isaga oo hartida ahaaya ilaa ay haddana gumaada waana la gumaada iyo kuwa calo shiiqaystayaal oo hawiyaha tiro badan oo ku jira runtaan idiin sheegayaa maanta waxa waaye anigu waxaa meeshaan soo gudbinaya waa wax caqligayga u tusay adiguna haddaad damiir leedahay caqligaagu ku tusi karaa haddaad dadkaaga u naxaysanayd caqligaagu ku tusi karaa markaa kasoo gudubtid nin dantiisa wato siyaasiya oo dhargay nin dantiisa wato siyaasiya oo dhargay oo wasiir raadinayay ama xildhibaan raadinayay oo dantiisii gaaray hoteel qaaliyana degay markii laga soo gudbo ninkaas dantiisii waa gaarade hawiyana ma yaqaano wax dhimanayana ma yaqaano qabiilna ma yaqaano diyaaradu sii saaran yahay soo saaran yahay ingeera meesha adigu xataa mootada aada raaci karin mootada dhugdhugleyda meeshaada kareysan karin ninkaas diyaaradu sii saaran yahay soona saaran yahay 10 kun lagu kireeyo dantiisi wuu gaara markii laga soo tago intaasba waxaan idiin sheegayaa hawiyow isdaba qabta hawiyow isku gurmada hawiyow sida isku dhaama waxa weeye waxaa idin dhex yaalla caqdod iyo bakti iyo calool xumo dad fakar gaabana idin kala dhex dhigaaya dad aan caqli saaxiib u ahayna idin kala dhex dhigaaya dad la adeegsanayo adinka lacag inta la soo siiyo laleeyahay hawiyo kala furfura ay ku dhex jira fiiri waxaad maqasheen waxaad maqasheen qoocha dagaarayaa la dilay jeneraal galaala la dilay fifla dhabarka laga toogtay meeltii gurceel suufiya lagula dagaalayay fifle suufiya xabadeeda kuma dhicin nin haramacada dhabarka ka toogtay aniga waa la ii soo sheegay xataa oo la yaqaano ninkuu yahay la yaqaano haramacada dhabarka ka toogta fifle ninkii oo saruur oo gaashaanlaha aa la dilaad maqasheen ujeedka ka dambeeya wuxuu ahaa in farxaan qaroola ku hortaagnaado oo caliyaro cali ku hortaagnaado oo qoorqoor weligiis ku hortaagnaado oo ninkaale cumar finish ku hortaagnaado oo ninkaan yaa cali geeda uu kuu taliyo kuu booteeyo kuu dhaarto oo ninkaan layiraa yaasiin fari weligii sidiisa usii joogo oo midba midku ka liito oon kursiga uu maxamed ku fadhiya ninkaale maxaa cabdulaahi farmaajo usoo hawoon karin aala ujeedku ahaa ilaahana garasiiyey ilaahay subxaana watacaala hawadaasu ilaahay wuxuu noga soo diray niman hawiyoo dhan ku hagoogto badbaado qaran la yidhaahdo ilaahay subxaana watacaala nimankaasu noo soo diro muqdisho noo xoreeyey ilaahayna khayr ha siiyo waa u duceeyaa maalin walba ciilkiiyo naga saaraya dhibaatadii iyo cuqdigiiyo naga saareen muqdisho oo keligeed soomaaliya cashuur ka dhiibta oo waddan kaleoo soomaaliya cashuur aan laga soo qaadin aad joodarigeeda halkaas marna uu sii guureysa mooto marna usoo laabanayso dagaalka waa joogsadan lahaa waxaana sababtaas keenay nin madaxweyne laga dhigo mas-uul laga dhigay oo kitaab la mariyey aa sababtaas keenay xukun jacayl qabiil necbi cuqdi xuqdi ku jira ayuuna sababtaas u dhaliyey maxaa cabdulaahi farmaajo ninkii akhriyaa akhriya buuggiisa buuguu soo qoray intaa xilka loo dhiiban ka hor hawiyuu ku caayayaa cali mahdiuu ku caayayaa maxaa jeneraal maxamed faarax caydiiduu ku caaynayaa waa nin aqoonyahaanoo brofesoro wax soo bartay ninkaas aa loo dhiibay dowladnimadii marka oo cuqdi sii qabay cuqdi oo taariikhdiisii iyo aqligiisii soo sawiray oo micnaha kasoo sameeyey sawir ahaa sawir guud soo gudbiyey aad madaxweyne loo dhiibay wax sidaa ogeydana lagu dhiga maantay al-shabaabaa na laynaysa aad meelaha la ordaysiin al-shabaab nama laynayso al-shabaab nama laynayso al-shabaab nama laynayso isir nacaybaa naloo laynayaa waxaa naloo laynayaa ii sheeg nacayb hawiye loo qabo waxaa madaxa nalooga garaacayaa hawiye ha jilco dekedda muqdisho nacfigeeda uuse fahmin in lala cuno airborka muqdisho nacfigeeda in lala cuno yuuse fahmin ayaka in lagu dal nool yahay yuuse fahmin wallaahi alcadiim aan ku dhaarto wax kale maanta inaad u dhimanayn wallaahi hunguri halkaasaad u dhimanaysaa wallaahi maantay hadday run tahay oo caa ay run tahay baydhabo oo baydhabo oo yar qarax kama dhici kara mana geli karo baydhabo baydhabo qarax kama geli karo dalaq ma dhihi kara dhexdeeda muqdishona waa dalaq intii yiraahdaa meeshii la raba la qarxiya fiiri wataas ee baabuurta baydhabo aadaysiiyo jidka intay u galaan weliba jidka ilaa xamar u dhexeeyo dhan waxaa degan sheego shabaabaa degane iyo ilaa baydhabe bal sida xawaadle loo laaye dadaa loo laaye maqla war waxaan waa isir nacayb war waxaan fahma hawiyow war isku tashada adinkaa isku jeeda hoteelkaygii ree hebelaa qarxiyey aniga ree hebelaa isoo weeraray nin caqligiisu hooseeyo foororo caqli lahayn maalin kasta warkiisa inaad dhegaysatid oo aad sidii si hoose u hadashid adigana lagaa faa'iidaysto sabanaa la tuura wasaaradda gaashaandhigaa lagu tuura maadaa tuuray waa aayo ninka tuuraayo waa inaayo huwaayo wallaahi billaahi tallaahi inaad hawiyo walaal lahayn oo saaxiib lahayn oo ninkaa naxaya aada lahayn runaan kuu sheegayaa galabtay bajetka lagugu dilaayo oo lagugu qarxinayana ilaa 100 sano laga sii fikiro shaxdiisa lasii dheeda niman godka ku jira xataa ka fikiray.
life aan ku jira waa doctor somaahan ya life life ma ku jirtaa ha ma hadlaysa life dad ha life ka waxa maxaad ku darsanaysa ma faasina barnaamij ma faasina macabsabsin yahay adigu aqbaar maxaad haysa meesha kasoo hadlaysna aqbaar ka raba haaniyo akhbaar ma aan hayo male degmada jalaaqsi aan jooga waa garta oo gobolka hiiraan ka tirsan hirshabeelle marka iyo had wax akhbaar oo had aan hayo male ma garat qaybta hiiraan maanta dhamanka waa lagu laayaa maqlay oo ii sheeg oo shabaabka ah ka waran war ma ka haysaa aaniyo idaacadaha waa ka maqlay laakiin had aniga waxaan arkay male ma garat waa garta idaacadahaas waa ka maqlay marka hadda laakiin aniga waxaan arkay male aasatan hadda degmada jalalaqsi wax oo hadda oo arkiyo oo aad joogi maanta wax oo muxuu ahaa aan arkayna ma jiraan ma garat degmada dhexdeedan deganahay weliba xataa baadiyaan aaday aan tagay oo meelaha hadda la sheegay agaarkeeda meel aan tagay waxna ma arkin adigu waxba maada soo arag ani waxba ma soo arag dantaadaa ku jirta saas inaa u hadashid ya dantaadaa ku jirta saas inaad u hadashi meeshaad joog saas wa saxwa saxwey maxaa kalood hayso akhbaara insha allah wixii akhbaar anaa kusoo gudbilaa insha allah haduu ilaah yaada aad baan kuu salaamaya waa mahadsantahay insha allah leefkan aan nin cabsanayo ilaah kaado marka waa iska fasaxay waa iska fasaxay nimankor meesha habeenka way ka qaraabtaan jalalaqsi habeenka way wada joogaanba inay warkiisa dhegaysanayaana laga yaabaa habeenka oo dhanba way ku dhex jiraana lagu leeyay jalalaqsi maa subaxdiina way ka baxaan marka dantiisaa ku jirta inuu saas u hadlo marka waxaan idiin sheegayaa soomaaliyey galabta waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdaan idiin sheegayaa galabta hiiraan xawaadla lagu laayay haddii lagu yidhaahdo macnaha beenaa lagu sheegay waxaa lagu dilay hawiyoo dhan a lagu laayay macnaheedu waxay tahay markii toddobaatan qofood soddon qofood oo labaatan qofood oo xawaadlaha la dilo hawiyoo dhana laayay xawaadla keliya meydkuma dul saarna wataa baxda iyo meesha baxda agteeda aheyd celashii iyo dadka noloshoodii iyo inta lagu laayay shan iyo labaatan qof way dhaaftaa meeshan afar gudoodna dhowr iyo labaatan qof way dhaaftaa wasiil maalin kastay ka socotaa hameen kasta miinay gelayaan meesha wasiil la yidhaahdo nimankaas saacad xoog ay isaga dhacshaan maalintiina miinaday saaraan iyakuna miinada waa kusoo celiyaan afar iyo labaatan sa wuyow qabiil qabiilna waa u dagaalaysiin jufa jufana waa u dagaalaysiin wax in kale ceshada iyo dad in soo dhex galana male ninka siyaasigaana markuu xilka in ka dhex qaato waa sacabaad u tuntiin roog casaad u fadisiin oo gaduudan waad soo dhoweysiin gabdhahaad qoraxda u taagtiin iyakoon waxba la siin gabdhaha inta dhar balaayo oo asagoo lacagtiida uu soo hormarsaday oo galmudu ku sawiran tahay ama hirshabeelle ku sawiran tahay aada u gelisiina qoraxda u istaaj soo dhowaad soo dhowaad ninkii arintaa sameeyo guddoomiyahaayo cadaabta ka cabso ilaahayna ka cabso inaa deer asalaamu calaykum waraxma waalaykum asalaam waraxma waa brince we yaa waa ninkii brince ahaa brince aniga kuma aqaane maxaad rabtaa inaad ka hadasho brince adaa isku yaqaane marka dee barnaamijka ra'yigii ka dhiibanaya brince yow hooyadaa maa kuu bixisa brince waa magaca oo reer yurube ma aqaana iyo waxaan magacan waa magac soo jireenaniyo brince hadda nimankan gaalada ahoo ree britishka ah la baxa maxaa kaaga jira adiga magac cumar iyo cali daaraadka lagu sheegayso british baa nimagtaga wa daarood haddii aad deertaan aniga haddaa igu dirta daarood jabarti niman waxay ahaayeen oo slayfoo la gumaysan jiray oo carabtu kabaha u tuli jiray ahaayeen ayakaana sheegtiin abtiyaasha kuma jiraan abtiyaasha daarood shaqaba kumaba laba ogaadeen shaqa kuma leh harti markuu u gabeeyey waa niman abtirsiiyoodu garo hashimkaas koruu yidhi iska daa jabarti wax la sheegta maaha nin kabaha tuli jiru ahaaye anaa kaa qabanayo taariikhda ma taqaani ma tuli jiro cabdulaahi yuusuf markuu qabrigiisa ugu tegay waa ku ooyay oo nala joog bayd gabdhaha naga guursada oo daarooda waa idin baryaynaayo soo noqdo dhulkiinii iyo dadkiinii iyo nasabkiinii ku soo noqdo wallaahi nimankaas taariikhdooda haddaa ogtaa ilaa ardulshamoodhan kabaha ardulshamoo dhan kabahooday tuli jireen wallaahi taariikh aan hadda u haysto ardulshamoo dhan wallaahi billaahi bayse kabat
tanina waa haashimiyiin haashimkaas koran gala oo taariikh leh cabdulla kugu tegay yemen waa ku ooyeen oo hin iskada taariikhdaada si fiican usoo barana ku murmumayna soco waxa ujeedkaa leed ka hadal waayahay ujeedkayga wuxuu yahay inaa adeero mar rabay cadaad waa dhegaystaan in mas-uulana waa tahay al-shabaab yaa dhalay hadda mahad salaad baa lagu eedaynayaa hadda waxaa rabtaa galabta inaad nin majeerteena kuusoo qabto oo xalay isoo wacay oo ciidamada dowladda muqdisho jooga aan kuu soo gelin karaa wuxuu ugu yiri wuxuu ugu yiri yaan kuu sheegayaa galabtay waxay igu wallaahay inaanay been ku sheegin oo igu billaahay igu tallaahay dhaar ilaahay soo maaha wuxuu igu yiri nin kasta oo daarooda oo magaalada muqdisho markii ogaadeen laga reeb buu yiri ogaadeen nima keliya markii laga reebo nin inta kale ogaadeen waa diideen nin kasta oo ciidana oo muqdisho jooga laba kaara la siiyaa erey carabiya oon aqoon anigu carabiga ma aqaano laakiin wuxuu yiri tuwey u shaqeeyaahu yiri midna al-shabaabu kula shaqeeya midna dowladdu kula shaqeeyaahu yiri hawiyaha naga kicina noo daahu yiri waa kuu soo gelin karaa galabta weliba waa laandheere cumar maxamuuda inta galabta waxaa rabtaa hadalkiisa inaan ku dhegaysiiyo laba kaar hawiyaha wuxuu yiri ciidankooda laba kaar ma wataanu yiri laakiin inta kale laba kaaray wataan midna al-shabaabay kula shaqeeyaan oo al-shabaabay kula soo dhilgarayaan midna waxaa ii sheegay dowladday mushaar uga qaataan yiri askariyaana kuna maad salaad reebulaana reebulaana ka naxay nin geesiya weeye ninkaas geesigaana ama amradaas aa wadiina waxba ika qaadmaysohadday soo jireentahay hadday soo jireentahay hadday soo jireentahay 6 milyan aa kasoo baxda seeneenaho 50 milyan oo xamar kasoo baxa seeneeno oo aan rabna ha ku haynin haydin deeqo awoyaasheen baan dhisay xamartaa ujeedino cabdicasiis iyo hodan iyo shan xaafadooda kamida majeerteen baa dhisay adoo degana lagu arki lahaa hadii awoyaha awoga meesha joog jira degana habar gidir baa dadka isku dida ka qaxisay baa bixisay hadda waa niman hobaya haddana waa kaasii qixinaya meeshaa degantahay maxaa kaa qixiyay miyaa wax iska dhicin karin adigu wallaahi kaxid maahan bo maataad gaaday laakiin maatadii waxaa na soomaalidaan waa soo noqda dadka waa qixin jira ilaa hobyaadaa deganaa soo maahan maya horta ninka ragga waa kii marna ku kardaasha marna kusoo celiyo ilaa hobyo iyo ilaa iyo wasil ilaa meel kasta adaa ka talin jiray boqor baan ahaa warniyo bahashaan taariikh horey soo jirta sida nacfiga loo kala haysto adiga ruuxaagana awood lahaa tahay meel laami leh haddaad degan tahay meel laami mara haddaad degan tahay nin awood lahaa tahay waa kuu qirsana awooddaada laakiin ninka aan laami meelu lahayn mare oo degan laami meeluusan mare ninka deganow oo webi aan lahayn oo bad lahayno walaalow aniga waxbaa haystaa la xisaabtan waxaa haysata isoo bandhigo maya ninkaas calaahi kulli xaal anigu horseeda dabeecadaad igu imaanaysaa dhaqanka igu imaanaysaa waxay tahay shaqsiga aniga sirta ii sheega baraha bulshada ma soo dhigo ma soo dhigo sababtoo ah waxaa iga istaagaya waxaan la isiinayaa iga istaagaya uma fiicna aniga ninkaas wuu isku kay sheegay waa kuu dhaartay nin ilaahay yaqaanaan ahay inuu majeerteen isugu kay sheegay cali saleymaan cumar maxamuud galaan nin cali saleymaan isugu kay sheegay wuxuu yiri laba kaaraan lahaayuu yiri siinka dheeraan ka shaqeeya anoo shabaaba anoo ciidan oo askariya oo booliisa waxaan ka shaqeeyay uu yiri ii sheeg warma xun waxaan ka shaqeeyay uu yiri hadba meelaa la ii diri jiruu yiri inta hadba dhar gashado waa nin xog ogaala oo muqdisho si fiican uga shaqeeyay laba kaaraan watuu yiri abti hawiyana sida madaxaan ka garaacaynuu yiri adigu haddeertan waa kicinaysaa uu yiri laakiin abtiyo hawiya jannaday galayaan ha naga taaban maxay jannada ku galayaana ir suu yiri waa daacad abti marka laba kaar raata laba kaar raatay da aan iska kaa dhiciyo abtio saxaafadan isaga kaa dhicinaya nabad see ugu baaqaa markaan ku fahmo kaararkaaga aan iska kaa dhicinaya aniga inta baaritaanka aan wadaba soo iba dilaysid maanaa nool marka mahad salaada shabaaba iyo waxaas iska waafahansanaa waxaan majeerteen waxay ilaaliyaan majeerteen waxay ilaaliyaan lisan lisan majeerteen waxay ilaaliyaan nin habargidir oo xil qabtay iska ilaaliyaan taarikh weye anigana waxaan kaa ilaalina
anigana fursada maanta helaba abtiyaasha inay madaxweyne noqdaan nagasti madaxweynihii ugu horreeya soomaali maadaa noqday madaxweynihii ugu horreeya daaroda anagaa noqonay ma jeerteen baa noqday laakiin kursigaa lenku dilay waxba qadartabi baa qoran qadar bay qoran ninkii ku dilaa ku fariistay ninkii ku dilaa cuqdadaa u qabtin wey ilaa hadda ma reexaan maxay ma jeerteen mareexaan ku diidan yihin ninkii garan waaye hadda fahan ninkaas kursigiisii oo ugu horreeyey mareexaana ka xoogay maxamed siyaad barraana ku fariistay okay waaya waa kaa yeela nin fiicanaa tahay laakiin magacaa ii sheegatay anigu mar dambe kaa dhegaysan maayo brinci iyo waxaas iyo anigu reer galbeedaan ku aqaana iska daa adigu waxaasi faankaasi waa kugu ogaya meelahaaga iska joog hayoog salaamiya saxaabay horta ninkan waa nin raga maantana inuu soo wacaan jecla waa nin rago rag la doodi yaqaana apow uu yiri midkaano haa ikaadi kaaroon iga qabtaa arkee magacaaga ma sheeg magacaaga ma sheegayo meeshaad joogtina ma sheegayo ninkaa taara ma sheegayo aniga adigu xala waxaan isku sheegna ma sheegi kartaa oo ilaahay kugu ogyahay xusuus maxay ahayd laba kaar laba kaaraad ii sheegtay af carabi aan garan waayana waxbaad iigu sheegtay labada kaarjoogaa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 
intaana weyahayn baa waa kula joogtaa system wax ka soo dhacayana waa ogyihiin. Okay, marka tuuti qaba oo dareyskii qaba waa adigu waa xildhibaan ama jarnaal aad u taqaano buu xagar ka diiwaan gashay, xagar ka diiwaan gashay. Almuhim nuxurku waxa weeye xoolaha wey sidii loo xun lahaa baa lagu heshiiyey. Sababta naloo dilaa yaa jeexay yaa ka dambeeya taas aniga waa isweydiiyadee qor yara la gaajay waa garta ninkii la oran jira magaraysa cabdullahi isfilaa ul xaliste ha iyo maxay ibrahim xaaji ciga soo garamayso ninkii oo isaaq oo ninka la yiraahdo ciise muuse ra-iisul wasaare ayaan jiray ha labaduba balan baa dhigoona dekada boose wixii kasoo baxa boqolkiiba soddon iyo dekada barbare wixii kasoo baxa boqolkiiba soddon xamar in lagu burburiyo xamar in lagu burburiyo wanoo nimankaas waa dhinteen ma iska deysi may waa balaanka iyagu dhigeen ba kuraba ilaa hadda ma jirta nagu shaqeynaya saaqna ku shaqeynaya ayaka balaankan jeexay dhaqaal abargidir markay calim hadi cadid markay sagaalayan waxbaad lahaa cadidna gar calim hadina gar leh yaa isku diray iyo qolad isku dirtay sheeg adigu waa iga waayay aragsantahay nin weynaataan u malaynaya badaarood baa isku diray baa kuri hadda naftigeeda ha awi hal baa lagula joogi karaa waa dhufeeda rum awi uu socdo waa ka adkaanaya daaroonda ka adag daaroonda ka adag dirra ka adag raxaweyna ka adag ma garatay waa garta maxaa lagula joogi karaa dee wa iyaga la kala qeybiya la isku diraa kuwa shiica laga dhigaa kuwa sunu laga dhigaa kuwa kurdi laga dhigaa adigu nin ciidan aad ahaan jirta soomaan oo muqdisho jooga cafa allah cama salaf okay intaad shaqaynaysa labada kaar ma ku shaqaysa adigu ay sheegtay waa af carabiga xal aan ku garan waayo haddaaba lagu shaqeeyaa maxaa waaga hore ka rabta aftno justno waa lagu shaqeeyaa ninka meesha ku jooga xijaar loo isagoo muquraan buu akriya muxuu qabtaa laba kaar wataa soo ninkii faceka face ulaha ma sheegina sheegina sheegin ha xal maxaad ay tiri xal maxaad tiri hawiya jannaday galayaan ahaa naga kicinaad ay tiri saa igu soo gashay markaan taleefon kaa qabtay ismaana aqoon ilaahay wuu igu og yahay hawiya jannaday galayaan ahaa naga kicinaa ay tiri xalay
أوي وضد في عم سوي حبه وقلاد الحق وذي الحوين بقى بدر عشور وذي قادر يسرها لك إيه يا الحوين بقى بدر حق وذي قادر يسرها لك إيه واقرت ومحين لقى قاتل حوين وكم ماشي طلع ده ما كوري وكم فرق البيت ها بقول كي بكتر أوي وقت ده وحمل لقوا كل يه والله عشور دولة شعيل والله إلا أي إلا مرك إلا قريولي إلا أيو ماشان اللي يرادو كسر إن بهاشان اللي يرادو إن ولوين إلا يا حمر إلا أنت سنا خفرن أفقوي هو فهم إنك إنك ما سلام أنا واحد قال له والله ما يستوى جني أرق ما قرأت وحاجة إيدا والله وحاجة عنو وحاجة إيدا يكودين مليون بالله ما يستوى ما قرأت ما سلام مرك هذا شنادا نقول دعي السومان شنادا قلينا يا ده حق هذا الحونة هي ولا دلي هي ولا قرحي هي ولا طلمن هي طلم لقوه طلم هو يا روح دل لقوله هي قبيلك كله ما تقدر تدرس عليها وحق هذا الحونة هي وحق هذا الحونة هي والله عاي وبلا بالك هو هوية ونيا عد كلام ما تبغيش بل واحد ترى بطل أنا مجوب الآن أما السومان لا واحد ترى هذا كذي نحكي كنا اليوم أنت حمر شوكتي وعدك نبكى سادو قاني سي محامنين وحق قال أنت قلت كتاد وش يقوي دارن كاس سوش رجب انا مقعد انا شيغان هوي ابا كورو هوي قوري قانو ما كوري باب هرمود وهاي دبا كان يفو تان يستمر تان يلغوي تان يا غردامه تان رجب انا هوي ادو جرالو بروفيسور او تقالو باب دد كور بوداي وران اه ابا حرنت وحكو هدا وحكوغي با جاست نو ورو هو غاين هدا كوغيين dibkar waxa ka yaraa dowlad dadka wada ka warshaar uu shaqo ila u shaqeysto oo abid laga dhigo iyaga baraali ka ah ilagu soo dhaqo ee aad aad u maadsan tahay anigu midan ka balan qaadaya qof meeshiida soo gala magaciisa ma sheego een qabiilkiisana ma sheego een kumana xad gudbo waxaan ilaaliyaa xuquuqda qofka bilaa aadanka ilaaliyaa een laakiin wixii ay la wadaagto waa ku maadsan tahay aad iyo aad nikaas saay soo wacay حالنا أسرع ويقبل الله بشيء كذا يعني هوي كان ذي قلاي أنا نجاك عن هل قلت ذو أنا نجاك عن هوي إلى إنه ويجوجي قبيلكو إيش يكتم كو أمري لغة هانا كلا قانا لغة الصومالي أدوك مركا إلى هذا شو لغة هذا برت كسر تيدان قناني إنه واحد بده سوي شو قانا برت أكسر تيدان قانا لغة هذا مركا هلو أنكو إراه وكشيء كرا قبيلة هان لكن نكانو وحي إيش يجي إنه أسكري أها مقالة مقدس واحد بده شوقي قابك هوي لغو هالشيء أنا سجل بعد دافك يسكر الله حيا أنا كله وسيس الشيء إنه كسر دري توس وشيت كان كوه تامر كوه هوي أنا وحمان كف هالسنة إنه هوي لغو إن عدو تنمى أي شرته يصير نعيب لو دلايو إن هنتي أي أي كله يهين أو إلى هاي سي ودق إلى هاي سي أي دت كده رادين لغو دلي هنتي ده لغو دلايا وحيتها dekedda muqdisho nool bu Soomaaliyeed had meesh u raba hadda uu soo aqaltaagay markii Djibouti laga reebo Djibouti markii laga reebo dekedda muqdisho nool bu Soomaaliyeed uu soo aqaltaagay en intii kale iimaanka Ilaahay uu ku tarwaayay iimaanka uu ugu deeqwaayay hadii dadkayga ee bateen magaalada muqdisho ay dhowr milyan ku gaareen oo anigu Ilaahay magaalada muqdisho nasiib isi ويلا حبتي ماشي اللي قد جي أولي رسومالي ماشان مقال ما دحون نقطة نصيب إيشي ولا لو معانو معناه كوي رأي لقى بس مركا يدليس وشباب يقول دليس منا وحاجة بتستعرضه ما ده عشور إيه كان ما ده كلا عشور لقى سحري مصوم على كلا عشور لقى سحري أوه أنت سكر وين بروفيسور كودو وحرة مركو هوتيل ككب حي إنه در دار ما أوه يراهدو إنه در دار ما أوه يراهدو عروتي ده أنت صار العجم ملكو وقاعدين اللي يقصوا درا مقال ده نحديد
هلا سي برفسور كهوي ماشي برفسور كلا ومقالوين كاسكرو ترادة بضانو صوماليات شوغو او انت صباح دي بحمرك سودة على حميك كورو كسو سو اذا صغو نبضو عندنا اللي سعر ويلك تشام عدد كرنكتنا مركو تشام عدد كسو قلن تبيو بوغي سواق قاعتو وبوغي سو دفاعدو نكي دي لها الله دبرنقا قف يقوانا سيجنتري سكول كباحدو بف مدحا قوانا سكول كي كو كا قشال الدنيا هيرك الله بعد كي قشال الدنيا وحان واحد وحل وقود اللي يهدي والقول والقوقي هدي انت سأقول لك قلبي القول فانا واسود وغني تاريخ كلك هاقا مدن بيسو آد يا آد أيان دي السلامي وحل قنت دي وعرونت وقو إيماني سيد وعن لقى بني روح عمسين يا هاي انت عنوالا هانا واسود بني يا عرنت آن هوي وقه اللي مالتو حروب مقع عنا وابدلنا يا مقع يجي صح دان كسو قرية بيجكا انتو سو حروبين حل قنت دا اللي راحل كانوا وحان وقنت دي انا دادك يقو حرايه آد بان دي السلامي